munaasibad tan ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay isla markaana ay soo qaban qaabisay jaamacadda Alpha University oo lagu qabtay hotel Mansour ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxa ku qalinjabiyay in ka badan 373 arday kuwaas oo dhameystay kulliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacad. Munaasibadda qalinjabinta ardaydana waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Udub, madax ka socota asxaabta siyaasadda ee xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alpha. Ardayda maanta iyagu qalin qortay mudan iyo marti sharaf munaasibaddaasi qayb ka ahayd. Ugu horreyntiina munaasibaddaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ahna madaxweynaha jaamacadda Alpha University Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladii kala duwaneyd iyo taariikhdii ay soo martay jaamacadda Alpha University, isagoo hambalyana u diray ardayda maanta qalin qoratay. Jaamacadda Alpha Hargeysa oo tiradoodu tahay 377 arday, ardaydaas oo ka kala socota 6 kulliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxa kale oo jaamacadda Burco faraceeda Alpha ka qalinjabiyey toddobaadkii hore 199 arday oo iyaguna ka kooban kulliyado kala duwan. Waxa kale oo rajaynaynaa bisha soo socota ee November inay ka qalinjabiyaan jaamacadda waxaa dhahdaa Alpha digriiga labaad 94 arday oo master degree iyaguna qaadan doona oo insha allah xafladooda iyo dabaaldegeeda. Waxaan ka cadaynayaa in ardayda halkan maanta joogta ee qalinjabinaysa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta, shahaadadooduna ay tahay mid xalaala ah laga bilaabo saacadda aynu joogno. Dhanka kale iyana waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay xubno mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, Marwo Fadme Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, dhammaantoodna waxay hambalyo u direen ardayda qalin qoratay maanta. Buuraheena dhagaxa ku yaala oo ku jira waa dhagaxa maalin kastaba la doonaya inaan loo joojiyo wadamaha shisheeya. Waxaa loo baahan yahay inay midigu noqotaan caruurtii ka soo saartay shacaylka kabyacaylka qalbi furan aad ugu tidhaahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan idin maqlo koofiyadihiina u taaga waa waalidkiin, waa odayaashiinnii, waa islaamihiinnii, waa caruurtiinnii. Maasha Allah. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala inoo suurageliyo walaalayaal. Dalkeennii oo xora, oon caafimaad qabno, oo nabadgelya, ayna nooco wanaagsan nagoo xora maanta kaga soo qayb gala xafladda qiimaha badan leh. Xafladda laga soo qayb galo kuwa ugu qiimaha badan bay ka. Dhanka kale dhankooda iyana waxa halkaasi hadal ku saabsan hambalyo iyo guubaabin halkaasi ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Miro Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada ee Soomaaliland. Dhammaantoodna waxay iyana hambalyo u direen ardayda maanta qalin qoratay. Anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada, waxaa maanta farxad aad u weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo. Farxaddana ka mid yihiin Alpha, waxay ka mid tahay jaamacadaha Soomaaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada halkan ka qalinjabinaysa jaamacadda Alpha. Waxaan u hambalyeynayaa toddobada shaqaalaha wasaaradda howlaha guuda ee maanta ka qalinjabiyey jaamacaddan Alpha. Waxaan u hambalyeynaynaa dhalinyaradan iminka joogta, aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mudan in qof walba isa soo taaga uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay. Ugu dambeyntiina munaasibaddaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey
madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin isagoo dhankiisa hambalyo u diray isla markaasina guubaabiyay ardayda maanta qalin qoratay ee jaamacadda Alpha University isla mar ahaantaasina ugu baaqay siyaasiinta Soomaaliland inaanay marnaba masraxa ay ardaydu ku qalin jabinayso aanay la iman hadallo siyaasadeysan. Maanta waa hambalyo, waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dufcadii toddobaad ee Alpha oo ah jaamacad aan jaar nahay oo Ilaahay uga mahadnaqayo inuu Ilaahay guulo gaarsiiyo wixii soo socda sanada ka dambana. Waxaan ku rajaynayaa Alpha inay yeelato qayb weyn oo ka shaqeysa sidii farsamo gacmeed, dhakhaatiir, waxaasoo dhan loo soo rogi lahaa. TV-ga Soomaali Cable ayaa dhanka kale maanta wax ka weydiiyey ardaydii ugu sareysa jaamacadda Alpha ee ka qalin qorata fakallada kala duwan ama kulliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi. Garabkayga waxaa taagan ardayda maanta iyagu qalin qoratay, kana mid ah 337 arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Alpha. Baldareenkooda ayaan dhankooda iyaguna wax ku weydiin doonaa. Magacaygana waa Cabdiraxmaan Naasir Bedel. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan maamulka iyo jaamacadda. Waxaan kalaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidkay oo nagu soo tabcay. Waxaan kalaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta iyo faamiliga. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allahu inaanu noqon doonto tani natiijadii ugu horreysay. Ka mid ah ardaydii ugu sareysay jaamacadda Alpha University dufcadii toddobaad, isla markaasina ka mid ah 337 arday ee maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Alpha ayaa garabkayga taagan, taasi oo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeb Cali Koore uu ballanqaaday inuu shaqo ka siin doono wasaaraddiisa. Bal dareenkeeda ayaanu aadna ka weydiin doonaa, bal sida aragto qalin jabinta hambalyadeeda. Alxamdulillah, wallaahi aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Ma soo koobi karee dareenkayga, Ilaahay ayaa mahadan iska leh. Maanta farxadda noocana iskugu keenay dad badan, alxamdulillah. Ilaahay ayaa mahad koobaad iska leh. Waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweyne ku xigeenkayga Sayliici, sidoo kale waxaan salaamayaa maamulkayga sharafta leh Alpha University. Waxaa xusid mudnayd in ugu dambeyntii halkaasi munaasabadu ka qasocotay shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin qoratay ee ka koobnayd 337 arday ee dhammaystay kulliyadaha kala duwan ay bixisay gaar ahaan faraca magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishanka caalamiga Somali Cable, Hotel Mansour ee caasimadda magaalada Hargeysa. waxaan ka codsanayaa dhiigka kulliyadda injineerinka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Baabuur inuu isna ku soo dhawaado.